السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أخيرت يوتيوب كويدو ودا سلامي ما تعشي كان حوكو سابسان يهي سيدا أد خورالك أدو دحقين اللي تسير أدهك كو خاس أه انت بدن وحس أغنى إن خورالة ده إيه خاتان كالوريس سيدا ريدكا غرينكا أما بلوغة با بلا سموخال كان وحن كوكو تسندونا سيدا أد خورالك أدو دحقين اللي تسير كاسو أدو قد يسيد كالوركا فرطة مركا داوشوان أكسن خورالك سيدا جو جيدو هذا كالور أيو وطها marka waxaan rabaa in kalarkan aan ka bedelo aan sawir aan dhaxgeliyo ayaan rabaa qoraalkan sidaan u sameeyo file ayaan leeyahay kadibna waxaan leeyahay place embedded xogaa yar weyn yahay waan yareynayaa and intan ayaan ku soo koobaya and midkan koowaad textiga halaas ayaan amal ayaan ku soo koobaya kadib waxaan tagaya layerskan ayaan tagaya kadib right click ayaan leeyahay kadib waxaan ka sii xulanayaa create clipping mask sidaad u jeedo and sawirkeena wuxuu dhexgalay qoraalka ayuu dhexgalay marka waxaan rabnaa labadan xaraf kala dhibanna inaan ku darno ayaan rabnaa sidaan u sameeyno marka hore sawirkan anigoo joogna ayaan koobi ka qaadanayna waxaan leenahay control j marka aan dhawno control j waan soo jiidayna kadib waxaan ku aadinaynaa qoraalkan kale aan rabno ayaan ku aadinaynaa marka aan ku aadino waxaan leenahay isla sawirkii layerska dhankiis markaan tagno right click ayaan leenahay kadibna waxaan leenahay create clipping mask sidaas ayuu qoraalkaagu u dhexgalay marka haddaad rabto drop shadow ayaad ku darsan kartaa farta sidaad ugu darto waxaad tagaysaa textiga qoraalka ayaad dooranaysaa markaad qoraalka aad doorato ffx-ka markaad tagto kadibna waxaad ka dooranaysaa drop shadow kadibna sidaad u jeedo ok ayaad leedahay sidaad u jeedo qoraalkaaga aad iyo aad ayuu u soo qurux badnaaday ka faa'iidaysi wanaagsan ugu dambeyn fadlan haddaad nugu cusubtahay nugu soo biir lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan haddaad videogan ka faa'iiday laag dheh waad ku mahadsan tahay daawashada videogan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu